iyadoo ah in maanta maalintii tobnaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada ahayna maalintii koowaad ee xisbiga xaakimka kulmiyey ayaa hadaba taageerayaasha xisbigaasi ku dhaqan degmada Cergaabo oo habeenimadii xalay ilaa saaka u dabaaldegay maalintooda koowaad ee ololaha doorashooyinka waxay saaka isugu soo baxeen fagaaraha garoonka Dala Stadium ee magaalada Cergaabo kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga kulmiye uu ku leeyahay degmada Cergaabo oo sitay astaanta labada midab ka kooban ee xisbiga kulmiye iyo waliba astaamaha ku sawiray madaxweynaha Soomaaliland ee haatan ahna murashaxa xisbiga kulmiye ee doorashada 13 Noofembar ka qabsoomaysa Soomaaliland uga tartamaya xisbigaasi hadaba waxaa taageerayaasha xisbiga kulmiye ku dhaqan degmada Cergaabo garoonka Dala Stadium ku hadlay mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga kulmiye ee degmada Cergaabo iyo waliba gobolka sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo dhawaanahanba ku sugnay magaalada Cergaabo isla markaasna uga ololeynaya xisbiga kulmiye oo ay ugu mudan yihiin hooyooyinka walaalaha hablaha ay ku jiraan ciidamada ayaasha dhammaan inkastoo halka kasoo qayb gashay waa u mahadnaqeynaa hakala u mahadnaqeynaa guud ahaan saxaafadda gobolka Sanaag oo intii uu socday oo lagu ogbiirayo guud ahaan si loo ula shaqeynayay xisbiga nabadgelyadana si wacan la shaqeynaya iyagoo mahadnaqeynaa waxaan kale u mahadnaqeynaa ciidamada amniga sugaya ee booliisku u odeeyaan oo had iyo hadeer u saaran suurtagelinta ololaha guud ahaan kagool ahaana naga qaybqaata iyadoo uga mahadnaqeynaa sugee ka saari karan dadka intaa aaday kurmiyaha noolaado kurmiyaha noolaado waxaynu ku guulaysanaynaa insha allahu tacaala codka waxqabadkana qof walba uu gaarayaa insha allahu tacaala waqtiga aynu soo baxnay labaad codku wuxuu dhalayaa cid kasta kulmiye guul abladan kulmiye waxaan rabnaa inaanu soo codka kulmiyeba codku soo kulmiyeba codku soo kulmiyeba kulmiye guulta soo galay maysaan wadada waalisay halka waxbu ka qabtay أدي وعقبة تيبا وطالوح بين الأسوماء أدي وكندي ونصور صارينا ونحوينا غرن كالي ونحوينا هدينينا لغضر واحد في القرمير وحيدين شوية أكبر ينبار كتير ونغضر هي حسنية وهذا في حلال كالدول حرام ورسو غطي وكما دوه وغرى كان هان وكما دوه حسن القرمية كالدبنية ما أنتنا لا نسكو دربان الصغيرين waxaana isleeyahay dadka reer Sanaag waxay muujiyeen xuduuddoodii iyo taageerada ay u hayaan xisbiga kulmiye marna wax maskaxdeena kama baxayso sida ay dadka reer Sanaag u taageeraan xisbiga kulmiye oo aanu hubno insha allahu in ilaahay umar saddexaad ku guuleynayo doorashada madaxtooyada waxaanu dhisaynaa hogaamiyeyaal la tijaabiyey oo dalka soo maamulay oo muddo 4 iyo 5 sannadood ka badan siyaasadda ku jiray oo uu hogaaminayo madaxweynaha aad wada garanaysaan madaxweyne Muuse Biirad iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Saaj waxaanu isleenahay waxaad si weyn weyn ugu hogaamin doontaan oo tii hore ka badan codka murashaxnimada عدنان عبد الرشيد علي تلفزيون كعالمي جاي CBA TV غير قابو